dowladnimo usura ma garta ya gurigi kasoobay hoosay kasoobay dhaansa family familkaasi ayaa noqonayo ila markii dambe ila qaran uu ka gaaro horta dowladna waxaasay maartay ay u baahan tahay anaga way anagu dad muslimiin ah oo ilaahi subhanahu wa ta'ala oo quraankiisi wax wadiba ay ku cadiyeen oo u dictionary u yahay quraanka oo qaamus u yahay maxaa anaga hadana nalooga la yahay tarbiyo fiican akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan ma aragtay isaga hufan waxbaa la dilayaa waxbaa la dhacayaa been baa la sheegayaa dulmi baa la samaynayaa xaqiraad baa dhacayso intaanoo dhan waa mamnuuc diinteenna kulligooda waxay uga hadlaysaa si jumlatan wa tafsiilan ah lagu dhaqmi maayo cadaalad daran samaynaynaa dulmi baan samaynaynaa dhiig islaamiyadan daadinaynaa oo ilaahay man qatala muminan mutacamidan fajazaahu jahannama aw fakaanamaa qatala annaasa jamiican ayuu leeyahay ilaahay maalin walba waa la isdilayaa bam mayd maxaa ugu dambeygeen hadla sida banaadir bay ka dhacaysaa maartay waxaa laga yaabaa islaamma meeshan yaanyi dadka ku gadaa inuu qarax maartay ama xaar ma dhigin ameerikaan ma dhigin nin la garanayo oo maanta uu soomaali berina sheegan doono ya uu ku faanayo ayaa dhigay ma garta ya ummad horta sidaasaan nahay kadib laakiin in dal oo asaga dhammaan sida uu isagaga khariban yahay oo diinna haysta sida uu dhaqmaayeen aanan u ekeen oo cadaalad darro iyo dulmi iyo dhibaato ka socota horta siday wax ugu hagaagaan waa adag tahay fa kayfa yastaqiimu dhillu wal'uudu acwaj ayuu rankii shaacirka sidee buu harka uu ku toosayaa hadduu geedkiiba uu qalloocan yahay ma garta ya qofkii ee la rabay inuu ka soo bilaabo beyskiisii hoose ilaa iyo sare ay ahaadaan dad hufan ayaaba ayaga shidada ka taagan tahay maxay noqon karaan marka dadkii hadda idinka dhallinyaradii noo kale yaad kaga dayanaysaan oo wanaagii magiciini waa dhallinyaro kuwa kale magiciini wata ayaa duurka ku jira dadka eberka dhigohay antum shabaab fahum shabaab carabile lagu kala duwan yahay waxaa laga yaabaa adiga hadii dhallinyaraa tahay gurada waa isu bogaysa laakiin shabaab aa tahay dirgurada waa orday meeshii la taagan tahay akoonba hargeysa tagi wuxuu yidhi dadka baxayo aniga hadii hargeysa aad tagtaan aniga isoo mara waxaa idin sheegahay maalintii dambe nin saaxiibkiisa wuxuu yidhi hargeysa u socda hargeysa ma socotaha wuxuu yidhi adigoo taagan laamiga waxaa la yidhaahdaa mid inuu ku yimaado waaryaahay haa bal maanta waxaan arkay kii ina hurri haa dee wallaahi kii oo koodh bahal ah intuu sitay tayga u xirana diyaabaysid malaha cirkuu ku socdaa baad leedahay ha wareerinya uyirino koodh haddaa maqashid jaa ka leewayno uyirino tay hadduu ku yidhahdana garabaato leewaya wax weyn u malaynin hadda shabaab haddaa maqashid dhallinyaro leewayno wax weyn u malaynin ma gartay magacaas horta idinka rabo inaad ka bilowdaan inaad ku kala hartaan maarta iyaa magaca horta laftirkiisa dhallinyaradan waa dhallinyaro la khalday le dhallinyaro tarbiyadoodii la leexiyey waay dhallinyaro mas-uuliyadoodii la kharibay waay dhallinyaro diintii oo ayaga ay lahaayeen si oo inxiraaf ma aragtay ayagana aanan dareensanayn qaarkood ay u qaatay una mabda'iyan marka horta marka ugu horeyso aan soo toosinno jiridka hoose si aan kore aan ugu nimaado annaga hadda doorasho waa guudka meesha ugu sarreysa ya waxaa laga hadlay ergadiiba intaanan la gaarinba intaanaba doorashadii ninka la aadan ergadiiayba ka bilaabatay la yidhi ha ika waran adiga odayaashii wax soo xuli lahaa ee la yidhi markii hore dhaqankii sidaasoo kale loo eedaynaya ya haddii dhammaanteen anaga rashaawa oo anaga aan ku dhaqmayno diintan ay mamnuucday arraashi walmurtashi kan laaluushka bixinaya iyo kan la siinayaba oo iyada ee labadaba ay tiri laba ilaahay hortiisa wax ma arta fiican oo ay ugu tegi doonaan ma aha maxaa keenay waay laakiin waxa waaye tarbiyada iyo tarbiya saalixa oo markii u horeysaba iska sheegasho afka islaamkii marka ma dhihi karna marka soomaaliya marka waxa waaye haddaan xaqiiqad isu sheegno ma muslim dhabaan nahay mise mutamaslim ma gartaya muslim isku sheeg ma nahay mise muslimaan nahay gaaladii wax aanan samaynaa ninkii muslimka samaynaya ya waxaa laga yaabaa kan gaalka inuu beenka xishoodo nin ashahaadanay nin masaajidka hadda galay intuu ka soo baxay waxaa laga yaabaa inuu dhib kale uu rido marka horta waxa waaye waa inaan annaga dhallinyaroy idinka aad ka dhabaysaan sida dardaaranka uu ku jira sheekh yuusufkiisa ku jira gabadha walaasheena xildhibaanada aamina ay ku jirtay kulli la wada hadlay hadda already prevention ayuu u samaysan yahay guddiga wiilkeena bare
ee gudoomiyaha xayn uu ka yahay inuu khilaaf dhici doono. Okay, waa fiican tahay. Al-wiqayatu khayrun min al-ilaaj. Cudurka ka hortaga ka wanaagsan laakiin soo ma daweyntiisa. Khilaaf haduu dhaco sidii loo xallin kari lahaa. Qofka laga yaabo inuu maanta ee asaga la yiraahdo adaa gardaran sidii Cali bin Abi Talib karramallahu wajhahu diyaar ma u yahay ee Yahuud looga xukumin karta laga sii inuu qaato. Maanta dhan wuxuu haysanaa gudiga khilaafaadka laalu shay qaateenay ayagana sidaasay yeelaynay saa ummad is wada haysataanahay. Marka ikhwaani ama wiilasheenni qaaliga ah, aniga dhinaca doorashada ayaan waxaan rabaa labada kalimad bacda tacliiq wixii ayga ka hadleen. Doorashay goormaad soo bilaabatay Soomaaliya? Doorashay waxay soo bilaabatay 1956 oo la yiraahdo waxba la doortay qof uu codkiisa u bixiyo. Laakiin wax la doorto oo matalaad ee ummada Soomaaliyeed ee labada maanta qaybood aan ka koobanahay waa laba gobol oo berigii hore midna Ingiriiska u haystay oo Soomaaliland la oran jiray iyo koonfurta oo Talyaaniga haystay. 1901 ilaa 1905 dhinaca koonfurta waxaa ka jiray wax la yiraahdo Majlis al-Iqliimi, golo oo goboleed ama Consiglio Territoriale mia Afrikaaniga wax lagu yiraahdo ayay ahaayeen, waxayna ka koobnaayeen Soomaali iyo ajnabi. Dhinaca koonfur waxaa shir gudoominayay nin Talyaaniga wakiilka ah. Dhinaca waqooyina ayagana waxay lahaayeen sidaasoo kale Consiglio ayagana la yiraahdo Advisory Council oo ayagana u dhisnaa oo ayagana ay lahaayeen xubno oo sida hadda baarlamaankeenna u dhisan oo kale oo ayagana ay u matalayeen. Markaad fiirisaan marka 1901 golihii ka jiray koonfurta waxay ka koobnaayeen 35 xubnood oo ajnabi iyo Soomaali isku jiraan. 1902 waa la kordhiyey 44 ayay noqdeen. 1905 51 xubnood ayaa laga dhigay. Markaasi waxay ahaayeen gole oo markaasi oo Majlis al-Iqliimi la yiraahdo saa idin sheegay oo Soomaali iyo ajaanibta isku darsanayd, Hindiya iyo Pakistan iyo waxay kala ahaayeen maartay ee ummada kale. 1906 ayaa waxay noqotay markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay u doorato, waa dhinaca koonfuran ka hadlaya weliba, gudoomiye baarlamaan nin uu noqda oo ammaan. Laakiin markaasina oo legislative sharci dejin bilow ay u tahay oo ay u doorteen Aadan Cabdulla Cismaan, allahu naxariista, markii dambe madaxweyne wadanka noqday. 10 ajaanib ayaa markaasi oo dhinac kale ayaa waxay ka koobnaayeen markii oo ayaga 1906 marka la fiiriyo ayagana laga soo maartay qaatay oo dhinaca maxayle maxmiyad baan ku jirnay annaga oo Talyaaniga wisaaye wax la yiraahdo afka carabiga, ayaa markaasi 10 sano oo Talyaaniga inuu gaarsiiyo Soomaaliya xornimadeeda ka hor maba jirin oo intii lagu jiray daakhiliyada la yiraahda ayaa maartay ee baarlamaankaasi la onkay. Wuxuu ka koobnaa marka 70-kaasi xubnood, shirkoodana waxay ku qabsan jireen meeshan hadda ee la yiraahdo xarunta booliiska, Commando Forza Polizia ayaa Talyaaniga uu dhihi jiray, welina la yiraahdaa waxay ku taalaa raadiyo Muqdisho marka la sii dhaafo horey loo sii socdo. 1909 ayaa doorashadii labaad ee dhacday, ayadana waxaa markaasi iskugu yimid xubnihii ka tirsanaa oo markii midowga uu soo dhawaaday koonfur iyo waqooyi 33 xubnood ee ka socota 3 xisbi oo Soomaaliland ah, 20 ee xisbi la yiraahdo markaasi SNL ee ka socdeen, 12 ay ka socdeen ma aragtay maxalli jiray xisbi la yiraahdo asagana USP, iyo hal xisbi ma aqaan asagana
maarta ufumiya ee la yiraahdo asagana marka kolleyb nidaamkaas ayagoo qaba ayaa 33 xubnood oo Soomaaliland ka socota ayaa Muqdisho oo ayadana 9 xubnood oo ayadana marka ay ka kooban yihiin 19kii isla markaasna uu u yahay gudoomiye baarlamaan mudane Aadan Cabdulle Cismaan ku xigeenna uu u soo ahaa intaas in Cabdinuur la yiraahdo ayaa 6kii markii labadii dhinac la isku keenay ee la midoobay ayaa xubnihii markaasii baarlamaankaasi ee Soomaaliya inay madaxweyne doorato xurriyadna ay qaadatay ayaa 123 xubnood ayaa markaasii uu noqday baarlamaankii ugu horeeyay Soomaaliyeed oo dibitaatayaal loogu yeerid la bilaabay waxayna markaasii xaruntoodu ay noqotay idinka hadda ayadoo burbursan oo foolxun ayay darjirka daasoon agtiisa idinku taala Sambaleeya Nasionale Soomaaliya sarti guduudneed ayaa la dhigi jiray waa meesha ugu sharafta iyo magaca ugu qiimaha badneed ee maanta sida ay u taala aad aragtay ma iyo wajiga ay leedahay Ameerikaanku ma soo duulin Amxaaraku ma soo duulin Yurub looga ma soo duulin Aasiya looga ma soo duulin annaga saas u galnay Soomaaliya ee loo burburiyay waa meeshii karaamada Soomaaliyeed xurriyadda markii la bilaabay calankii Soomaaliyeed la taagay waa meesha sidaasi ah ayaa gudoomiyaha baarlamaanka markaasina ee wasaayadii ayay markaas annagoo ku jirnay laga baxayo ayaa haddana ku xigeenkiisi ninkii markaasi loo doortay uu noqday Jaamac Qaalib ibn la yiraahdo oo hadda jooga odayaasha ee Soomaaliland madaxweynenimadiina markii ka dambeeyay haddana loo doortay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan Jaamac Qaalibna ku xigeen uu u noqday Cabdiqaadir Soob ibn la yiraahdo ka hor laakiin Cabdinuur laba xisbi ayaa waddanka markaasi koofur oo dhan aad maartay uga muuqatay waa xisbiga SYL oo leegada ahaa iyo xisbi la yiraahdo HDM haddii la doorano xisbi mustaqbal dastuur xisbi dastuur mustaqil Soomaaliya waa la yiraahdaa haddii la doorano xisbi digil iyo marif la walaahay ma gartay sidaa doonta do akhri marka ayadoo soo martay maraaxishaasi doorasho oo marna ay ahayd mid la soo xulayo iyo mid dadka qaarna ay soo dooranayaan qaarna la soo xulayo doorashadii sidaasi ahayd ayaa waxaan rabaa inaan idin guudmar aan iraado madashii ugu horeysay ama doorasho oo la galo markii xurriyadda ee markaas kadib ee la qaatay 1900 horta waxay ahayd doorasho ay bilaabato 1906 ayay u bilaabatay wax la yiraahdo doorasho ma gartay oo magaceeda ma artay matalaad ku yeelata doorashadii labaad waxay ahayd 1909kii waxa way ujeedkeedii maxay tahay mintaqaan maanta baarlamaanka anaga aan joogno waxa la yiraahdaa baarlamaankii tobnaad ma gartaya marka waxa way ma garan kartaan baarlamaanka tobnaad kii koowaad ku ahaa ma garan kartaan ma gartay goormu ahaa marka baarlamaankii koowaad ee soo bilowday wuxuu ka soo bilaabanayaa 1906kii kiisii labaad wuxuu ahaa 1909kii ilaa 1904kii buu socday kii 1906kiina wuxuu socday ilaa iyo 1909 kii saddexaad wuxuu ahaa 1904kii ilaa 1909kii kii afraad wuxuu ahaa 1909kii abriil 21kii oktoobar 1909kii iyadoo afartaasi noo marayso ayaa doorashadii u dambeysay 69kii meesha sheekh adaay uu sheegay waye gudoomiye maarta sheekh yuusuf doorasho ku shubasho iyo cadaalad darro iyo xisbiyo fowda waddanka ee ayada ee markaasi ka jiray iyo boob ee ka dhacday doorashadii oo qaf iyo cod ahayd ayaa waxay keentay in madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Cali Sharma arkay in laascaano askarigii isaga ilaalinaya inuu dhabarka ka toogto u dilo markii madaxweynihii la dilay baarlamaankii xilligaasi waxaa gacanta ku hayay ama gudoomiye u ahaa muddo yar oo kooban Sheekh Mukhtar nin la yiraahdo oo reer Koonfur Galbeed ah ka hor ku xigeen uu ahaa markii asaga loo doortay ayaa 5 maalmood gudahooda baarlamaankii qalalaaso ilaa madaxweynaha duu dhinto
waxaa loo baahan yahay inuu sii hayo hal bil gudoomiye baarlamaan sida dastuuriyan ee ay qorayso. Way noqon weyday, waa la isku qabsaday, annaga xaq u leh, reer hebel buu ahaa, madaxweynaha la dilay, waa inaan annaga aan bedelnaa, waa inaan annaga sidaa bastoolada la isu baxsaday. Wadaadkan miskiinka reer Koonfur Galbeed uu ahaa tartiibku baxay awkaysiyaad wadanku hantalad gudaayo meeluu nabad maha ku dareerto makasino ya asagii ihi markaasi niman gabayre iyo rag ma artay firfircoonaa ayaa arintaasi waxaa dhacday inay aragtay doorashadii meesha la sugaayey in madaxweynihii la doortay doorashadii qofii codka ahayd inay miro dhal noqoto inay meesha lagu ma artay khasaaray dowladdii markaasi ee meesha jirtay ee ay ku burburtay waddankii uu la wareegay kacaankii 12-ka Oktoobar markii ay ahayd 1969-kii ee waddanka uu hoggaaminayay 12 sano ayagana markaasi wixii ka dambeeyay baarlamaan waxay sameeyeen oo xisbi hanti wadaag kacaanka Soomaaliyeed oo ka tirsanaa oo hal xisbi ah 1980-kii ilaa 1998-kii ayuu jiray nin Ismaaciil Abubakar la dhiiraad oo reer Waqooyi ayaa ka noqday gudoomiye 1986-kii waxa noqday asagana Maxamed Ibrahim Liiqliiqato 1991-kiina mudane Xuseen Kulmiye Afrax baa asagana noqday kadibna burburkii baa dhacay ilaa laga gaaro carta wax baarlamaan ah waddanka ma jirin cartana 2 sano gudahooda ayadana 2000 ilaa 2003 xukuumaddii ayadana inay shaqeyso la diiday bay ahayd oo laga hor yimid wixii ka dambeeyay in Bagaasi baa la tagay xukuumaddii mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa la soo dhisay oo halkaasii gudoomiye baarlamaan uu ka noqday Shariif Xasan Sheikh Aadan ilaa yoomana hada marka si talantaali ah qori isu dhiib ayaa waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf Sheikh Shariif waxaa ku xigay Sheikh Shariif mudane Xasan Sheikh mudane Xasan Sheikhna waxaa ku sii xiga madaxweynaha hadda jooga oo isagana uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka doorashooyinka wajiyada kala duwan ay soo mareen hadda inta idinka aad soo gaarteen ee aamina iyada ay taabatay xildhibaanada maray doorasho dadban la yiraado maray doorasho oday oo dhaqameed soo xula iyo maray hoggaamiye kooxeedyo oo saameyn ay ku leeyihiin ayay iyadana as a procedure-keeda soo maraysay inta intiqaaliyada lagu jirayna charter baa lagu dhaqmayay oo miisaaq oo kumeel gaar ah markii madaxweyne Xasan Sheekh u yimid ayaa noqday mid laga baxay kumeel gaarkii dowlad federaal ah oo haddeertan loo aqoonsan yahay inay jamhuuriyadda Soomaaliya ee maamul goboleedyo ay ka kooban yihiin 5 ah ayaan dhex joognaa electionkana siduu u dhacaayo iyo sida loo qabanayo dib ugu noqon maayo kii hore siduu ahaana waa laga hadlay kan haddana sida ee la rabo in lagu soo doorto golayhiisa ama doorashadiisa inuu u dhacdo waa laga hadlay wixii xaq darro iyo wixii xaq ahbo ayadana waa la sheegay in aanan lagu soconin wada xalaal ah oo xaq ah balse lagu socdo wada la yiri xal baa lagu gaarayaa xal lagu gaaro xaq daranna lama sheegin dulmi baan u sameynayaa saan cadaalad u gaaro ya hada la yajuus way faham sooma dastuur nooguma qorna dastuurkeena sinaan baa noogu qoran in muwaadiniin Soomaaliyeed ay wada siman yihiin ma jirto wax la yiraahdo xaq iyo xal ma gartay oo isweydaarsan oo sidaasi oo kale ah marka arrimahaas oo dhan waa wax jira ayna u baahan in laga gudbo sidii looga gudbi lahaa dhalinyaradiina idinka idin sugeysa wixii idinka horeeyay dhibaato oo jirtay waddanka looga soo gudbayay oo waddanka ee dhibaatadiisii aan laga sheekeyn karin oo wixii ku kalifi kara cid kasta ay ku sabartay laakiin hadda idinka jawiga waa idin qurxoon yahay shiddada waa ka yartahay tii waqtiyada aan soo sheegay sidii looga gudbi lahaa u diyaar garooba Soomaaliya ay ku heli lahayd cadaalad iyo sinaan nin waliba codkiisana meel uu ku dhiibto oo xalaal ah meel walibana ay noqoto degmooyin iyo gobol Soomaaliya meeshii lagu badan yahay iyo meeshii lagu yar yahay meel la tiriyay ma jirto waxaan ku dhaqmaynaa majority iyo minority sidii dad la tiriyo kale waxaanu dhan waa vice versa ra'san ma